filinkii basadir buu inoo soo turjumay basadir waxa ku sheegay astaanta ugu sheegayna malaha waa timaan ay lahayn way dhukuray yiin weeyaane isaguna astaantii idil buu leeyahay isaguna waa idil markuu odayaasha basadir yihiin afhayeenka kulmiyadii sheegayso dee ninkaasi aanu kumaan ogeyn baa marka horena caqliba kumaan ogeyn garaadkiisu wuxuu siiyey iyo waxa calooshiisu fartuun baanu ku hadlaa ee kuma hadlo wax qorshaysan iyo wax dalkan ka dhexeeya iyo wax sharciya midna kama hadlo waa kii shalay sheegayna lahaa dee nimankaa musharaxiinta madaxweyneyaasha lahaa filinkii basadir buu inoo soo turjumay basadir waxaa ku sheegay astaanta ugu sheegayna malaha waa timaanay lahayn way dhukuray yihiin weeyaane isaguna astaantii idil buu leeyahay isaguna waa idil markuu odayaasha basadir yihiin maanta isaguna waa idil isagii kula jooga dee idilyaas durunba iyaguna kala qaadanaya runtii marka waa ninka garaadkiisu waxa inoo sheegaya weeyaan mara qabada in ni wariyo caqli lihi inuu waxyaabaha noocaasa dee runtii de su-aalba ka dhigaba bcause de dadka caadigaba dadka su-aalahooda la weydiiyo wax laga dhex soo saara waanad maadsantahay